warbaahinta madaxa banaann ee ka hawlgasha gudaha magaalada Ciilaf Weyn oo uu ku galay maanta xaaladda ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Ciilaf Weyn kuwaas oo isugu jira dad soo xarowday oo ay abaarta qalafsan ee halkaysay dad iyo dunyada ka farasaareen xoolahii ay dhaqan jireen kuwaas oo cod dheer ku sheegay biilaan baahsan oo haysa iyo waliba baad la'aan isugu darsantay sidoo kale waxay dadkan danyarta ah cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka degmada Ciilaf Weyn oo aan ka warhayn xaaladda ay ku sugan yihiin hadii wax taakulo ah timaada aanay marnaba qorin isla markaana ay maamulku dad gaar ah qortaan waa siday hadalka u dhigeen iyagoo amuurahaas iyo amuuro kale oo faahfaahsan ka hadlayna waxay yiraahdeen Faatax Ahmed Cala la yiraahda waxaan ay dadkii Ciilaf Weyn ku dhashay oo ilaa maanta joogi oo abaartu ku heshay xoolo layguma oga waa soo wada hoyanay weli maamul waxna siiyay iyo mid noo yimid midna ma hayo ilaa muslim haddaa tee inaga qabta maamulka Ciilaf Weyn dad islaam aanu nahay waa baktiyaynaa abaari xoolo inaga baxe ma garana waa haddaa muslim tihiinoo aanoon ah raxamaysaa naga qabta magaaladan al waa indalaahay meel uma kaco weli aqalka wax igu yimaaday iyo wax wax igu keena midna ma hayo maamulka Ciilaf Weyn budhcad bay noqdeen haddeer bariiskiigi ah waagii soo dirteen inama loo diraa waa laga kala iibsadaa magaalada jay iibsanayaan muslimku ma arko maatadii waa ku baqtida wixii jilicsanana waa ku baqtay hay-addii noo timaada hoosta laga garaa iyagaa qaybsada wixii jilicsan waa la ilaawaa waxa dukaamada leh iyo wixii iyagaaba ay qortaan hay-adda ina arsi inta tuulooyinka la yiri baa la siinayaa yaa iyagu qaybsadeen iyagaa raaca waa qaybsadaan hay-adda wax ma siiyaan war muslim baanu nahay oo dad islaam aanu nahay idinkaana xukuma naga qabta walaalmo waanu dad ka tan yartaa baanu nahay aanagu ciilfin baanu alla waxaan ku dhahday adh yar baan lahaadhig yara wuu iga dhammaaday kabacdin shan caruur oo yaryar baan watay kabacdin walaal bacda yar baa ii dhisan buulkaa yar halkaasaan galay kabacdin walaal la oomane waxaan kugu yidhi ilaahay dartii uun waxaan kugu yidhi raashina lama siiyo waan kuhi biyo ma haysano waan kuhi walaal ilaahay dartii uun baanu ku noolahay wax naga maamulaho walaal naga warhayaa ma jiraan wax maxaa dhada hay-adaha noo yimaada ma jiraan haddaan nahay dadka degmada reer Ciilaf Weyn weliba maxasiisatada reer Ciilaf Weyn weliba annaga waxayna qaar buka qaar haddeer xanuunsanaya ku weelgood ba bukay waayeel wax magaalada aan ku hay maanu arag weya waxa ay ku hadlayaan waa soo tirkoobnay cid baan maray cid baan wax la wax ka ogaa gelid nabiga ma waxa soo gaarsiiyo ay soo gaarsiin nim jiro iyaga qaata arlaa daan qolada gubiye nahay qolada gubiye waxna la qoray ma jiro ilaa laba sanadood intaan aan hor joogin masaakiintayada waxna xoolo adduun minna ma lihin ilaa hawa nasqa aqoon baan haystaa waxaana islaam waayeel oo iska bugta meel laba wax noogama yimaadaan ilaahay mooyaane aadamana nama soo booqdo mulka Ciilaf Weyn namana soo booqdo manana aragno meel wax ku qorayaan iyo meel wax wadaan toon dhibaatooyin badan baa ka jiray intaa dowladda iyo haaduu waxbay keenayeen waxaana waxay ku dhacayeen gacanta maamulku sheega budcadda ah masaa'ibta degmada dhoogu wacan intaa dadku waa qaylinayay waa laga hadlayay dowladdu way nagu eegtay runtii aad bay nagu eegtay tan muuse maanta joogtana aad bay goohan deegaanka nagu eegtay tii hoon waa naga baxsatay oo naga caasa soo dhiibtay lama gaasiiyo lama siiyo iska daaya masaakiinta inay gaasiyaane sheexiyo cidla ah iyo dhul cidla ah bay la tageen sidoo kale waxaa ka warbixiyey dadkaas danyarta ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee degmada Ciilaf Weyn oo goobtaasi ku sugnaa wuxuuna yidhi kolay anigu ah gudoomiye garabka dhalinyarada xisbiga wadani degmada Ciilaf Weyn waxaan halkan ku soo gudbinaynaa ama aanu arintan aanu ku wargalnay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Ciilaf Weyn oo ah dad haba yaraatay cid ka warhaysa aana jirin haddee tahay maamul degmo iyo haddee tahay gole degaanba cid allaala cid ka warhaysa haba yaraatay ma jirto waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland waxaan leenahay dadka ha laga warhayo kolay arrimahooduna aad iyo aad buu qalafsan yihiin waxaanu ku dhaliilanaa nimanka xildhibaanada ah ee golaha deegaanka ee maamulka shalay la doortay waqtigooda gabaabsi yahay inaanay dadkan kaba warhayn oo aanay hoosba u eegin
وحي مشروع يمادة يوحي تبرعات يمادة بيجوا أفكار دكتان تاسانو عدينا نا وحوله أنا نمك هنالك سوق أبتو تدك هنالك أبتو إلى هيدن كينا وقت جود وجوابسي إنه كوا كلا وخير دام إنه بدل دوانا إن شاء الله ودتك عتكو الميل فجار سينا يا أيها الرجيننا وحبا إيمانا يا أفرت سجودو هو ذا الوكالة قوسنا يعني ولا باي أنت رغيرتي سام راس كي سابو قرنا يا تدك كلنا هو ذا كله من مركا أنا قم مرخاتي وحنا كنا يا دان نحس بيجا معارضك وداني ماشي أنا وح كل دقيقة أنا هبي جرت يشر أنا يشرين برا عدنا يسوق تمي تدك أنا بوبيا مساكين تنا بوبيا سيكستبا ها تي مملكة دقمد عيلة فوين وعانو حليد لسا ما ينكو سابسان عباشاد اس اي داتك دايرتاهي دوشكو هويين ايان نو سورو قلين ما دام اي تليفونو دو حدنا ايان احمد مرسل اسكر ستار تيفي عيلة فوين